duulaan bilowday horaanta sanadkii 2022 oo ay ka dhalatay barakaca in ka badan 8 milyan oo qof ayaa dunida baray dalka Ukraine. Marka aan leeyahay ayaa dunida baray uga ma jeedo in aanay Ukraine joogin kolkii hore fagaarayaasha caalamiga ah. Balse dagaalka ilaa haatan socda ee u dhaxeeya Moscow iyo Kiev waxa uu noqday mid kor u qaada magaca dalka Ukraine oo Ruushku doonayo inuu dib u qabsado kadib burburkii midowga Soviet-ka. Haddaba ku soo dhawaad daawadee warbixintan oo aynu uga hadli doono xaqiiqooyin dhowr ah oo ku saabsan dalka Ukraine ee aan subax quraan laga waayin ciwaanada hore ee warbaahinta caalamka muddo uu dagaalku ka socdo. Ukraine waa dalka ugu weyn guud ahaan qaarada Yurub marka laga tago Ruushka oo isagu salka dhigta laba qaaradood weynidiisa awgeed. Wuxuuna dalka Ukraine ku fadhiyaa dhul baaxadiisu ka badan tahay 600 kiilomitir oo laba jibaaran. Waxaana bari ka xiga Ruushka, waqooyigana Belarus, Poland, Slovakia iyo Hungary oo galbeed ka xigta Romania iyo Moldova oo iyaguna koonfurta ka kulaala. Caasimadda dalka iyo magaalada ugu weyn waa Kiev oo ka mid ah magaalooyinka ugu qadiimsan Yurubta bari. Waxayna leedahay taariikh fog oo soo jirtay in ka badan 1400 sano. Ukraine waxaa sidoo kale loo yaqaanaa ama loogu yeedhaa Bread Basket of Europe. Sababta lagu bixiyana waxa ay tahay carrada ama ciidda madow ee nafaqada badan iyo dhulbeereedka baaxadda leh ee dalkaasi caanka ku yahay, kuwaas oo laga beero dalagyo kala duwan oo ay ku jiraan sarreenka iyo galleyda. Luqadda rasmiga ah ee Ukraine waa Ukrainian, taasoo sidoo kale Ruushkana si weyn looga hadlo, gaar ahaan gobollada bari iyo koonfur ee dalkaas. Sanadkii 1929-kii midowga Soviet-ka oo Ukraine ka tirsanayd ayaa sheegay in qiyaastii 600 dhammaan kaydka gaaska la xaqiijiyay ee midowga Soviet-ka uu ku urursan yahay dhulka Ukraine. Ukraine waa jamhuuriyad baarlamaani ah oo madaxweynaha la soo doorto, kaasoo isaguna magacaabo ra'iisul wasaaraha. Calanka waddanka Ukraine waxa uu ka kooban yahay laba midab oo siman oo buluug iyo huruud ah ama jaalle ah sida ay reer koonfureedku yaqaanaan, kuwaasoo ah astaan muujinaysa cirka inta badan buluugga ah ee dalkaasi caanka ku yahay iyo sarreenka oo ah wax soo saarka ugu weyn ee dalkaas. Marka laga tago toddobadaas qodob aynu xusnay, maxay tahay sidoo kale inaad ka ogaato dagaalka iminka ka socda dalka Ukraine ee Ruushku ku qaaday dalkaas? Duullaanka baaxadda leh ee uu Ruushku Ukraine ku qaaday waxa uu bilaabmay February 24, 2022, waxaana uu barakiciyay malaayiin qoys oo u dhashay dalkaas, taasoo keentay dhibaatadii qaxoontiga ee ugu weynaa Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Laba sano kadib, in ka badan 8 milyan oo qof ayaa ka qaxay Ukraine oo galay dalalka dariska ah, waxaana lagu qiyaasay 3.7 milyan oo reer Ukraine ah inay ku barakaceen gudaha dalka. Ukraine waxaa ku nool 24.4 milyan oo qof sanadkii ugu horreeyay ee dagaalka. 3 meelood oo meel oo ka mid ah dhammaan dadka reer Ukraine ayaa barakacay, kuwaas oo lagu khasbay inay ka cararaan guryahooda oo ay u qaxaan meelaha nabdoon ee Ukraine, waddamada dariska ah ee Yurub ama dibadda. Saameynta dagaalka ayaa sidoo kale sababtay in baahiyaha bini'aadantinimo ay sii kordhaan oo sii fidaan. Qiyaastii 14.6 milyan oo qof oo ku nool Ukraine ayaa u baahan doona gargaar culus oo bini'aadantinimo sanadkan 2024-ka. Marka laga soo tago saameynta tooska ah ee dagaalku ku yeelanayo Ukraine iyo dariskeeda, waxa uu sidoo kale sababay saameyn adduunka oo dhan ah. Ukraine waxa ay suuqa cuntada adduunka ugu jirtaa kaalin muhiim ah, waana dalka toddobaad ee ugu wax soo saarka badan dhanka qamadiga adduunka oo dhan, isagoo soo saara in ka badan 3.3 milyan oo tan. Sidoo kale, isku darka wax soo saarka Ruushka iyo Ukraine ayaa ah 30% qamadiga caalamka oo dhan, waxaana uu dagaalkani sababay xaalad cunto oo dunida oo dhan saameysay, siiba Afrika oo qiimaha cuntadu kor u kacay. Duullaanka Ruushka ee Ukraine ayaa weli socda, lamana oga goorta iyo goobta uu ku dhammaan doono. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121